ومالintiisa dhexaad uu webiga shabeelle fatahaad ka geysanayo xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada beledweyn ee xarunta gobolka hiiraan ee bartamaha dalka soomaaliya. Boqolaal kun oo qoys ayaa ka barakacay afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada beledweyn kadib markii uu fatahaad ka geystay webiga shabeelle ee mara bartamaha magaalada beledweyn. Dadkan ayaa intooda badan waxay u barakaceen deegaanka ceel jaalle duleedka magaalada beledweyn, halkaasoo ay ku haysato duruufo kala duwan. haddaba shacabka ku nool magaalada beledweyn ee xarunta gobolka hiiraan ayaa telefishinka dalka news waxa ay ugu warbixiyeen sida xaaladdu ay tahay maadaama maalintii saddexaad webiga shabeelle uu fatahaad ka geysanayo magaalada beledweyn ee xarunta gobolka hiiraan. waxaa dhacay in dadka ay wada qaxeen ay u qaxeen ceel jaalle, weli hay-ad wax u qabata dadkaas ma jirto. intaanankaen injooyin yaryar oo iska yaroo biyo geynaya, meeshana biyo looguma baano. dadku way dhibaataysan yihiin, dhibaato badan ayaa dhacday, qax badan ayaa dhacay, burbur badan ayaa dhacay, khasaare badanaa ka dhacday. beledweyn waa lagu baayay, biyahana dadka ku dhameeyey. waa dareemi kartaa saad u joodo, magaalada kale barkeeda waa argadi. meeshaan saad u joodo waa goobihii ganacsiga, meelaha ugu istraatiijiga ahayd, saldhigga ayaa ku ag yaallo, waa meeshii profishinka ahayd. waqtiga hadda meesha aan taaganahay iyo nidaamka meesha ku jira waa dareemi kartaa. waxaan leeyahay dadka loo soo gargaaro, dadka qaxay ee biyaha ka qaxay, alloo muciino, alla isku naxariisto. dadka dhibaatada haysta aan isku gargaarno. dadka biyaha ku go'toonsan sidii lagu soo badbaadin lahay ee lagu geyn lahay goobaha qalleelka ah allaga shaqeeyo. dhammaan alloo istaagaan lahay reer hiiraan, dadka maqan oo qurbaha jiro, qurba joogta, ganacsatada, dadka waxgaradka ah, ogaasyada, dhammaan waxaan ogbaaqaa in dadka loo gurmado gurmad degdeg in la gaarsiiyo. dhibaato ayay ku jiraan. anad waxaan ka mid ahay garoonka dadkii saaki aaday oo dadbaan halkan ka diraayay. nasiib darra markii hore 5 daqiiqo ama 7 daqiiqo nagu qaadan jirtay, laakiin hadda waxay nagu qaadatay saaki ilaa adiga ku dhawaad 1 saac ama 2 saac nagu qaadatay. annagoo weliba garoonkii gudis aan sii tagen. marka ummadda muslimiinta ah, khaasatan soomaalida, dadka tujaarta ah, dadka wax maaragtay ahlu khayrka, waxaan ka codsanayna insha allahu tacaala inaad maaragtay dadka muslimiinta aad u gargaartaan. maxaa yidhi nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hal tansuruuna wa turzaquuna ilaa biducafaaikum. marka waxaa jira dad badan oo tabaraysan oo biyaha nugu ogsan kari baa jira. marka ummadda muslimiinta ahlu khayrka inta gacantooda wax haysato, hadduu dalka jooga, hadduu dibadda jooga, waxaan ugu baaqayaa si guud anigoo ka mid deegaanka beledweyne dadkeeda in maaragtay ummadda muslimiinta la gargaaro. maxaa yeelay arraaximuun yarxamu raaximuun buu yihi nabiga calayhi salaam, dadka naxariista allah raxmaanka baa u naxariista. marka insha allahu tacaala ummadda muslimiinta meel walba joogaan, khaasatan inuu qofa qofka kale u fiira, nin walbo arrintan wax ka qabsan kara, inuu masaakiinta ee guri la-aanta ee barakaca sameeyey inay u gargaar. maahan markii ugu horreysay uu webiga shabeelle fatahaad ka geysanayo guud ahaan gobolka hiiraan. sanadkii 2018 ayay ahayd sidaan oo kale oo webiga shabeelle fatahaad ka geystay magaalada beledweyn ee xarunta gobolka hiiraan. cabdiwaxid maxamed aadan, wararka dalka news tv, magaalada beledweyn.